maalinuun kadib markii Mareykanka uu shaaca ka qaaday inuu dilay hoggaamiyaha ururka la magacaabay khilaafada Islaamka looguna yeedhay Daacish, waxa haatan soo baxay warar kale oo sheegaya in la dilay hoggaamiye sare oo ka tirsan ururka IS. Hoggaamiyaha Maleeshiyaadka Kurdiyiinta Suuriya waxa uu sheegay in Mareykanka uu weerar ku dilay Abu Xasan al-Muhaajir oo ahaa afayeenka ururka Islaamka, markaasina ay suurtagal ahayd inuu xilka kala wareego Abu Bakar al-Baghdadi. Ilaa iyo hadda Mareykanka ma uusan xaqiijin arrintani, balse warbaahinta Mareykanka ayaa ku warantay in al-Muhaajir lagu dilay weerar duqeyna xilli uu ku safray wadda ku taala waqooyiga dalka Suuriya. Dalalka saaxiibada dawla ah Mareykanka ayaa ka digay in dilka Abu Bakar al-Baghdadi aysan ka dhigayn in lasoo afjaray dagaalka lagula jiro kooxda isu magacowday khilaafada Islaamka. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudhud, Warka Star TV.